maanta ay taariikhdu tahay 10 February 2020 madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax banaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay Ever 96 ujeedo magacaabid guddi farsamo madax banaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48-aad farqadiisa labaad ee magacaabida guddiga madax banaan, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax banaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas oo kale ah Maxamed Keero Maxamed Gudoomiye, Nuurdiin Ibraahim Aadan Gudoomiye ku xigeen, Aadan Maxamed Cali Xoghayn, Mawliid Xasan Axmed Xubin, Jeelaani Maxamed Oof Xubin, Faaduma Maxamed Axmed Xubin, Aamino Cumar Maxamed Xubin, Cumar Cali Isaaq Xubin, Faarax Sheekh Maxamed Xubin, Caasho Ibraahim Cali Xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen wuuna saxiixay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.